kulanti wacano wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhowaada qaybtii 226aad ee barnaamijka tubta nabadda. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa haweenka soomaaliyeed ee qaybta ka ah ciidamada booliska iyo kaalintooda muhiimka ah ee ay uga jiraan sugudda amniga bulshada soomaaliyeed. waxaa barnaamijka marti noogu ah siciid cali cabdulaahi oo hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha horumarinta ciidamada booliska, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto dhamme faadumo cabduqaadir cali oo arrimaha sharciga kala talisa ciidamada booliska dowlad goboleedka puntland. waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa fatci maxamed axmed iyo anigoo ah cali maxamed guutaale. hase yeeshee dhegaystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna ballan si kooban u eegno muhiimadda ay leedahay in haweenku ay ka mid noqdaan ciidamada booliska. waxaan la soconnaa in ciidamada booliska ay mas-uuliyadoodu tahay sugudda amniga, gaar ahaana ka hortagga iyo ka dabatagga faldambeedyada dhacaya. kadib sannado badan oo colaado ah ayaa waxaa weli dalkeenna ka dhaca tacadiyo loo geysto haweenka soomaaliyeed, sida kufsiga, garaacista, weeraro dhinaca galmada ah iyo wixii la mida. kiisaska noocan ahi inay booliisku baaraan waa muhiim, laakiin waxaa dhici karta in qofka dumarka ah ee ka badbaaday tacaadigaas uusan haysan kalsooni uu ku soo wargeliyo ciidamada booliska, maadaama goobtu ay tahay goob ay ku badan yihiin raggu. laakiin marka ay jiraan haween boolis ah oo caawin kara haweenka ka soo badbaaday tacadiyada, waxaa suuragal ah in haween badan ay ku dhiiradaan inay la wadaagaan dhibaatada loo geystay. arrintani waa mid ka dhigaysa ciidamada booliska kuwo si wanaagsan uga jawaabi kara tacadiyada ka dhanka dumarka iyo gabdhaha, si loo xoojiyo ka mid noqoshada haweenka ee hanaanka cadaaladda. gaar ahaana dowladda Puntland waxa ay hay-adda UNDP maalgelisay daaq waxbarasho oo la siiyey in ka badan 170 ruux oo 52 ka mid ah ay ahaayeen dumar, kuwaas oo la barayay qareennimo. dhammaantood waxay ka qalantibiyeen jaamacadda Puntland State University. arrintan ayaa waxaa laga gaaray guul la taaban karo, maadaama qaar ka mid ah dumarkaasi ay hadda qayb ka yihiin nidaamka cadaaladda ee dowladda Puntland, oo ay booliska ku biirinayaan aqoon iyo karti lagula dagaalamo faldimeedyada, laguna caawinayo haweenka la kulma tacadiyada. waad ku mahadsantaa guutaale sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday kaalinta muhiimka ah ee haweenku ka qaadan karaan hirgelinta nidaamka cadaaladda. hase yeeshee, aan barnaamijkeenna ku bilaabo waraysi aan la yeelanay siciid cali cabdulaahi oo hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha horumarinta ciidamada booliska. waxaan ugu horreyn siciid ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sida hay-adda UNDP u taageerto xoojinta hay-adaha booliska iyo qorshayaasha sanadkan 2021-ka. UNDP muddo dheer kadib markii ay dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe burburtay COVID-19 iyo ilaa haddaba waxa ay u taagneyd inay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka caawiso sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida rule of law. gaar ahaan waxa ay xoog saarisay oo ay dhismayaasha ciidamada booliiska, hadday yihiin heer federaal iyo heer magaran saaye maamul goboleedba, taageerooyinka ay siisay UNDP ay kala shaqeynaysay booliiska Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sidee booliiskeenina uu noqon lahaa booliis federaal iyo booliis heer maamul goboleed. si taa loo sameeyeyna waxaa la sameeyey xeerkii booliiska oo dib loo eegay, oo xeer cusub hadda siisay, gacan ka siisay dowladda Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadaba sida ay u samaysan lahayn qorsho 10 sannadood ah oo police development plan la yidhaahdo, kaasoo 10 sano qorshihiis ah. waxa kaloo ay UNDP gacan ka siisay booliiska Soomaaliyeed sidii ay u adeegsan lahaayeen habka wada shaqeynta booliiska iyo dadweynaha ee loo yaqaano community policing. sidoo kale, si adeeg booliis oo hufan loo helo, waxaa la sameeyey in tababaray taliyayaasha booliiska oo loogu tababaray sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen si hufan. waxayna hadda la wadaa sidii maamulka sare ee booliiska loo hagaajin lahaa, hogaamintooda iyo hawlgalkooda iyo awoodda qorshe ee booliiska sidii kor loogu qaadi lahaa, si iyana taa loo sihirgeliyo. iyana waxaa laga taageerayay enabling facilities, qalabaynta xafiisyada
gaadiidka uniformka isgaarsiinta waxaasoo dhan ba si ay booliiska hawshooda qabsadaan ay UNDP ka shaqeynaysay si hawsha aan hadda kor soo xusay loo qabtana waxa UNDP wada shaqeyn dhow la yeelan doontaa wasaaradaha amniga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo ciidanka booliiska ee federaalka iyo heer maamul goboleed sidoo kale waxay wada shaqeyn la yeelan doontaa baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanada heer federaal si iyagana xeerka booliiska loo sameeyo looguna heshiiyo nidaamka cusub ee new policing model la yiraahdo Siciid meelaha ugu muhiimsan ee aad wax ka qabataan waxaa ka mid ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha haddaba maxaad arintaas nooga sheegi kartaa waxa UNDP ay sidii loo sugi lahaa in dembiyada ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha sidii maqnaasaha loo maxkamad looga oogi lahaa ayay UNDP sidoo kale qayb ka ah mashaariicda ay hadda ka taageerayso marka waxaa UNDP doonaysaa inay dhisto awoodda haweenka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa baarista dambiyada culus oo la doonayo inay ku guuleystaan baaraan awood yeeshaan inay wareystaan dumarka dhibta loo geystay isla mar ahaantaana waxaa iyana gacan laga siin doonaa oo la tababari doonaa haweenka iyaguna xeeraalinta ah xafiiska xeeraalinta ka tirsan sidii ay u ogi lahaayeen dambiyada la xidhiidha ku xadgudubka xuquuqda haweenka sida farxumaynta iyo kufsiga marka waxa ay UNDP qayb lixaadle ka qaadanaysaa sidii loo sugi lahaa xuquuqda iyo xorriyaadka haweenka Soomaaliyeed inay helaan sidoo kalena kuwa laga tacadiyo xaqooda laga oogo maxkamad oo maxkamadda sharciga u leh la horgeeyo dambiilayaasha gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doonaya inay farxumeen u geystaan aad buu mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Siciid Cali Cabdullaahi oo hay-adda UNDP u qaabilsan horumarinta ciidamada booliska welina dhegeystayaal waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 226aad ee barnaamijka tubta nabadda waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka hase yeeshee dhegeystayaal aan markan u gudubno Faadumo Cabdulqaadir Cali oo iyaduna arrimaha sharciga kala talisa ciidamada booliska ee dowladda Puntland waxaana ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan sababta ku dhalisay inay ku biirto ciidamada booliska familigayga aabe iyo hooyo markasta iga shaqayn jiray nabadgelyadii kala dambeyntay iyo sharciga ka wadanka shaqayn jiray marka waxaan mar walba maskax ku hayn jiray inay one day soo laaban doonto in ana aan ka shaqayn doono taasana ay u kaliftay inaan kuleed booliska carmo markii ugu horeysay aan 2016 aan ku soo biiro ka bacdina tababaran qaatay kala gidisan kuleedan macallinka noqday ugu dambeyntii waxaan la kulmay caqabad xag booliska dhexdiisa ay mid banaankaga imaanaysay iyo sidoo kale bulshadii oo khaladka aaminsan sidii familyga idhaahay way aad ciidamada ugu biirtay iyadoo aan taaskana jabsanay waxaan ku guuleystay inaan helo tababar UNDP ay noogu qaaday wadanka Uganda magaalada Kampala oon ku soo barinaynay sidii booliisku u shaqeeyo waxaan loogu talagalay muddo 3 bilood inaan soo aragnay sidii booliisku u shaqeynayo dalka Uganda kabacdina aan ku soo celinno booliska Puntland Soomaaliya gaar ahaan Puntland Faadumo, sidee kor ugu qaadaa awoodda wada shaqeynta booliska iyo dadweynaha ama xiriirkooda aad u hagaajisaa? Xilligii dowladda Soomaaliya dan tusaale ku siiyo, waxaa taliyaha saldhig wuxuu la hadli jiray dadka degmada degan, odayaasha, cuqaasha uu la hadli jiray oo shirar wuxuu qaban jiray. Sidoo kale taliyaha qaybtu dadka gobolka degan iyo odayaashooda uu la hadli jiray isu soo dhawaanshaha labada dhinac hase ahaatee taas waan casriyeynay waxaan ku casriyeynay oo ka bilownay shirar aan u qabanay bulshada kasoo qayb galeen dhinacyadooda kala duwan sida odayaasha dumarka dhalinyarada iyo saraakiisha booliiska ugu sareysa loo sameeyey waa guddiga aan ku sheegay aan ka mid ahay oo la yiraahdo Puntland Police Technical Committee waa guddiga soo diyaariya qorshayaasha booliiska guddigaas iyo waxa shiray shacabka iyo taliyaasha ugu sareeya booliska
waxaan nidhi qorshe cad la imaada qorshihii ka soo baxay kulankoodii wuxuu noqday inaanu sameyno horta inaanu sameyno kow community policing partnership waxaweye isku dhaf boolis iyo shacab ah oo isla shaqeeya degmo walba inaan ka sameyno Puntland kabacdina tababaro iyagana loo furay oo qaabka u shaqeyn lahaayeen loo sameeyey haddii problem jiro oo kasoo qaad qof askariya uu ku khaldamo dadka uu u shaqeynayo sidee baa usoo ribood garaynaysaa sidee baad uga dacwoonaysaa maxaa bulshada xaq u leeyihiin waa barnay maxay booliska xaq u leeyihiin waa barnay sidoo kale booliska waxaa loo furay tababaro waxaa la baray sida ay ula shaqeyn lahaayeen bulshada. ugu dambeyn marka maxay tahay sababta muhiimka ka dhigaysa in haweenku ay ka mid noqdaan ciidamada booliska soomaaliya haddaan fiirino ama Puntland waxa aada muhiim uga dhigaya waxa weeyaan waddankana dowladla-aanta markuu noqday kabacdi qof walba wuxuu ku tiirsanaa awood dumarkuna waa waxaa la yidhahdaa dadku waa dad awood yar leh tacdiid ugu badan waxay ku dhacaan dumarka sidaan ognahay hadeer waxaa miiska saaran haddii 10 kees dhacaan 9 kamida ama 8 kamida waxay ku dhacaan dumar oo tacadi weeyaan saas darteed gabadhu waxay u baahan tahay gabar fahmi karta oo shaqadii ku jirta sidoo kale waxaa imaanaya inay bulshadu ku kalsoonaato booliiska markii gabar booliis la arko bulshadu way ku kalsoonaanaysaa booliiskii oo waxay u malaynayaan meel kala dambeyn leh oo laga shaqeyn karo oo gabdhuhu isu dacwoon karaan marka waxaa kor u kacaysa kalsoonidii lagu qabay baa kor u kacaysa. aad bay u mahadsan tahay taasina dhageystayaal waxa ay ahayd dhamme Faadumo Cabdiqaadir Cali oo arrimaha sharciga kala talisa ciidamada dowladda Puntland. markana dhageystayaal aan eegno dhinacii wararka barnaamijka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Madobe. kulankan ayaa looga hadlay dhammaystirka wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. wakiilka qaramada midoobay Mr. Swan ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la dhammaystiro heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay iyadoo sidoo kalena la tixgelinayo talooyinkii guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Februari. saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si degdeg ah kulan isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hannaanka doorashada iyadoo laga ambaqaadayo howshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishan Febraayo. madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah si loo xaqiijiyo in doorashadu ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah isla markaana guddiyada doorashooyinku ay u howlgalaan si ka madax bannaan dana siyaasadeed ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. waa tahay dhegeystayaal markana annagu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna bal aan u weecanno dhinacii maaweelada aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa kaalinta ciidamada booliisku ay kaga jiraan sugidda amniga bulshada Soomaaliyeed.
وتعيدك استيال هيس تاسي أد مقليسين وحي قبقب وطهي برنامج كان يوتوب تنبدا وأي مركة لما عانت هل كان إذن كلاسو عدسينيين علي محمد قوتاله يعني قوة فتحي محمد أحمد فضلا نوسو قد بي عركتي ذي إنها أدنكو نوغسو هقاجين كاربرتا عن كلنا فيسبوك وعيوان كانو ليا يوتوب تنبدا حسايا شي وحات هاد او ديار قرودان قيبتي او دنبيسي برنامجك او اها قيبتي قادتك تليفان ذا أدنكو نغسو ويعكرا تليفون نمبر ذا إذا عدها أد برنامج كان كدقي سنيسان